وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سودو هذا شرقرية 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورواد السلام الصومالي محمد أي ملك استوى تشوكتان سلام تاي سلام كان كركس وحسين بارنك سلامي وحن شعلان لا دي سورة قلتها إنا شرقريسان maanta fokuskaygu meel buu saaran yahay laakiin waxaan ku dari doonaa laba qodob baan ka hadli doonaa laba qodob soomaaliyadii xorta ahayd waan ka hadli doonaa haddii aad laydmo ciwaankayga laakiin waxa weeye sida aad aragtaan kursi etoobiya ay u adeegsato kolba ay siisan ninka ugu jaajisan ogaadeen oo intii hore ee meesha soo martay cabdi iley iyo iley iyo iina cagjar marka laga reebo aynan qaadanin in ay dadkooda ku gumayso baa waxay qaateen ninka la yidhaahdo iina cagjar wuxuu qaatay in ogaadeen uu ku gumeeyo qodobkayga labaad wuxuu noqonayaa soomaaliya 91-ka arrinaan ka soo bilaabay oo siyaasadan ka hadli doona haddii aad laydmo waxaan ka hadli doonaa dulmiga waxa la yidhaahda macnaha uu leeyahay iyo meesha uu dadka dhigo waxaan ka hadli doonaa qabiilada soomaaliyeed dadkii dulmiga sameeyey meesha uu dhigay dulmigaasu iyo xaaladoodu hadda meeshay maraysa haddii aad laydmo taasaan soomaaliya ku fogaan doonaa aan ku horreeya ogaadan yahay taariikhda sida aynu la soconno gobolka ogaadeen waxaa gumaysatay etoobiya adugu macnaha doonto u bixi maalinka ay gumaysatay ilaa maalinka maanta ana dadka waddanka degan iyo etoobiya waxay ahaayeen dad ur iska horjeeda waxa la isku haystayna saddex qodobon bay ahaayeen dhul baa la isku haystay diin baa la isku haystay dhaqan baa la isku haystay saddexda qodob baa la isku haystay mana dhammaanayso taas waxay ku dhammaan kartaa keliya dadkaasu inay ka madax banaanaadaan etoobiya taa halka ay dhig tikraygi waqti oo ay waddanka qabsadeen waxaa la yidhi qolo walba gobolkeeda iyagaa maamulanaysa ha maamulato maxuma daakhiliya waxa la yidhaahdo maamul hoosaad adduweynaha qolada la gumaysto in la siiyo way dhacdaa laakiin taana way ka duwan tahay maxay kaga duwan tahay waxay kaga duwan tahay teenu bini aadamka ilaahay markuu abuuray ee adduunkan kala keenay sida diinteenna suuban ee islaamku ay noo sheegayso qofka adduunka waxaa loo keenay ilaahay inaad caabuddo oo keliya haddana waxaa lagu yidhi bini aadam baanu kaa dhignay oo karaamaanu ku siinay adduunka waxaa ku nool baa mulkiyadiisa lagu siiyey xoolaha hadday noqoto xayawaan hadday noqoto dugaag hadday noqoto bini aadamku waa shayga keliya ugu tabaryar hal neef oo adhi haddii lagugu sii daayo oo ilaahay kugu sallido ooda qalab aad iskaga celisa aad ahaynin iskama celin kartid haddana waynu qalanaynaa adhigii lo'dii baynu qalanaynaa geelii baan qalanaynaa maroodigii baan qalanaynaa ugaadhi kalaan qalanaynaa libaaxi baa inaga cararhayo oo awoodda ilaahay siiyey iyo haybadda ilaahay siiyey aad aragtay maxaa keenay intaas waa su'aal aad u baahan tahay inaad isweydiiso bini aadam marka ilaahay kaa dhigay ilaahay ku yidhi walaqad karamna bani aadama waa caqliga waa garashada waa haybadda mid aad maasho mid aad rarato
mid aad qalato inta aad ka dhigtay wixii adduunka joogay adaar ugu tabariyad maxay keenaysaa waa hibada ilaahay ku siiyay hibe ee ku siiyay hibada ee ku siiyay hibe la iska ma qaado ha ka waran hadii caqliga noocaas uuna macna ku samaynin hadal walba marka laga soo araranhayo meel baa loo socdaa ujeedadan kale aan sheego bini aadamka ilaahay adduunkan kada uu keenay dhiig buu geliyey damiir buu geliyey bini aadamka adduunka ku noolna waxaa jira shaqsi walba adduunka ku nool meel uuna dhaafi karin oo boundary ah xumaatadu markay heerkaa gaadho meel aada dhaafi karin baa jirta oo aad ku talagelaysa inaad dhimato maana meesha ay ku bacdi geysay ma ilaahay ma xelo haddii aad kala garan weydo xumaanta iyo wanaagga haddii aad garan weyda adiga dantaada waxay ku jirto iyo waxa xumaantaadu ku jirto soo dhibaato maaha macna kuma samaynin aqligii lagu yidhi walaqad karamnaa bani aadama markaa because caqli maada isticmaalin maskaxdan bini aadamka ilaahay siiya saddexda qaybood ka kooban ma aada ka faa'iidaysanin laakiin maxaad uga faa'iidaysatay waxaad uga faa'iidaysatay kuwii aad qalanaysay caqligoodii oo kale ujeeddada aan u socdo hadalku meeluu isugu yimaaduu leeyahay oo biyodhac buu leeyahay aan sara hadalka gobolka ogaadeen dadka ku dhaqan khaasatan marka laga sii dhaadhaco soomaalida kale ii kaadi gobolka ogaadeen dad baa ku suntan etoobiya dad bay dhow wax isku haystaan marka aan sidaa leeyahay soomaali ma degana melihi dad baa majority ah waana takaliftay shaqsi walba oo la keenaya inuu absamo noqdo ama kuumada noqdo gumaysigu wuxuu yidhaha wuxuu isticmaalay wax la yidhaahdaa divide and rule qayb iyo xukun cidda wax ku haysata unbuu gumaysigu daneeyaa cidda isaga wax yeeli kartuu daneeyaa taasaa kursiga la siiyaa maxaynu ogeyn inu in badan daawarnay ururo la sameeyey 39 qabiil baa waddanka dega dad baa sidantada macnahaygu ma aha qof soomaali oo dhulka degan inaan dulmiyo hadday u fiirsada hadalkaa suuriyada geeldideska hadalkaygu ma jooga oo meeshaa doonto lama aadi kartiya danta aan kalehe aan sheego danta aan kalehe waxa weeye nin kasta oo la magacaabo oo dhulka loo magacaabo gumaysigu wuxuu hordhigayo shuruudo shuruudahaas waxay ahaayeen sidii uu dadkiisa u gumayn lahaa laba nin marka laga reebo intii soo martay 14 madaxweynaha soo martaan umalaynaya laba nin marka laga reebo inta kale way diideen nin walbana xabsi iyo jeel buu ku dambeeyey labada nin waa kuwe waa cabdi iley iyo ninka la yidhaahdo inacagjar cabdi iley iyo inacagjar hal ay ku kala duwan yihiin oo ku kala fiican yihiinna way jirtaa inacagjar wuxuu qorshihiisu yahay waa fulay wuxuuna rabaa ogaadeen inuu gumeeyo dad badan oo idinka idin ka mid a anigu aanu xoraan dhashay anu xorana waan dhiman doonaa haddii aad laydmo waxaan ugu aan aaminsanahayna shaqsi kuma xurmeeyo reer maana ku xurmaynin shaqsina kuma xurmaynayo kuwa idinka badan oo idinka mid ah oo aniga reerka anigu aan ku abtirsaday ee ogaadeenka la yidhaahdaa kolley marka aan hadla reebel buu ujeedaa iyo shaatigii meel baad la aadaysaan qofka soomaaliga ahaana sidaa u abuuran oo qabiilka waxa la yidhaahdo yaa qofka garashadiisa ka tanbadiya laakiin i don't care macno badan ma samaynayo culimmadii ululcasmiga ahida ilaahay diinta faray ee diinta dulmiga kaga hadlaysay baa reebel weeye iyo waa tadaaqi iyo waa dabaqoodhi iyo reebel buu shaqeeya iyo qabiil bahaya la dhihi jiray marka macno badan ima samaynaysa inaad adiga inaan ku raalli geliyo laakiin macno waxaa ii samaynaysa ilaahayna inaan raalli geliyo waxaan aaminsanahayn aan sheego intaas waa ina ku gasho way fiicanta labadaa nin maxay ku kala duwanaayeen soomaali geljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa soomaali dhulka way kala leedahay qabiila ilaahay inaga dhigay wajacal lakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ilahay baa qabiila inaga dhigay waynu ahaanaynaa waynu saasaynu ku dhimanaynaa because qofka abtirkiisa meelu ku arooruu leeyahay qabiilka sida aynu u isticmaalnayna waxa weeye inaynu inagu isku dulminnay gobolka ogaadeen dad baa loo dilaa dad baa ku dagaalama dad baa loo dhibaateeya wixii dhibaatay bini aadam ku dhici jirtay oo dhan yaa lagu dhuftaa soomaalida inta kale kursigana way u soo xaadiraan inay ka qayilaan